waxaan u shaqeeyaa Walsh International, waxaan ahay community health worker. Maanta waxaan ka hadlaynaa program la dhaho East African Smoke Free Program. Waxaa ila jooga Cabdullaahi, waxaana ka su'aalo weydiinaynaa programka wuxuu ku saabsan yahay. Soo dhawo Cabdullaahi. Aad iyo aad u mahadsantahay Siciido, waan dhawahayna. Cabdullaahi, waa maxay ujeedada programka East African Smoke Free Program? Ujeedada programkan East African Smoke Free Program ujeedadiisu waxa weeyaan sidii loo yareyn lahaa khatarta ay leedahay tubaakada iyo qiiqa sigaarka ama guud ahaan tubaakada qiiqda ee la isku agacabo dhibaatada ay ku leedahay caruurta Soomaaliyeed iyo dhalinyarta Soomaaliyeed iyo guud ahaanba caruurta iyo dhalinyarta kasoo jeeda bariga Afrika. Waa maxay muhiimadiisa aad u go'aansatay inaad uga shaqeysiin programkan? Programkani waxa uu muhiim u yahay dhowr siyaabood. Watan koowaad ee saan kuu sheegay waxay leedahay khatar caafimaad oo aad iyo aad u halis ah ayay leedahay tubaakada qiiqda ee la isku aga isticmaalaa. Marka inaanu khatarta dadka ka wacyigelino aanu ka shaqeyno sidii loo yareyn lahaa waa muhiimad uu leeyahay barnaamijkan. Muhiimadda labaad ee aan odhan karo barnaamijkan uu leeyahay waxa weeyaan dadka Soomaalida ah amaba dadka guud ahaan kasoo jeeda bariga Afrika oo ay Soomaaliduna ku jirto waa dadka inta badan halista ugu jira in sigaar lagu cabo ama guryahooda sigaar lagu cabo amaba u dayacan waxa loo yaqaan second hand smoke ama qiiqa sigaarka ama qiiqa tubaakada ee la isku agacabo. Tan saddexaadna waxa weeyaan sidii guryaha ay ku dhaqan yihiin dadka Soomaaliyeed iyo dadka bariga Afrika u dhashay ku dhaqan magaaladan ama statekan ay muxuu ahaayey looga wacyigelin lahaa manajerintooda loola xidhiiri lahaa ee looga dhigi lahaa guryo aan sigaarka loo ogolayn in lagu cabo. Hadda sigaarka guryaha Soomaalida degan yihiin oo Minnesota ma kulligood sigaar baa lagu cabaa mise waa kuwa qaar ah? Intaynu ka warhayno aad bay u badan way jireen guryo sigaarka laga mamnuucoon lagu cabin waxaa ka mid a sida Riverside Plaza oo aynu ka shaqeeyay Walsheer ka shaqeysa laga daayey laakiin guryo badan oo Soomaalidu degtaa lagu cabaa waana halis caafimaadna way leedahay. Marka waxaan ku shaqeyn doonaa si aanu la xiriir lahayn dadka maamulayaasha mulkiilayaasha iyo maarayaasha in guryahaasi kadibna sidii loogu soo rogi lahaa siyaasad ka mamnuucaysa sigaarkaba ayaan ka shaqeynaynaa. Waxaan maqlay Cabdullaahi inaan afar neighborhood ama degmooyin la shaqeyn doontiin oo kuwaas kamid yihiin Cedar, Riverside, Whittier, Phillips iyo Elliot. Maxaad ku dooratay inaad ka shaqeysiin xaafadahaas? Siciido, waa runta waxaan ka shaqeynaynaa waa afartaa degmo ama afartaa xaafadood Minneapolis ah, weliba South Minneapolis ah ama koonfurta Minneapolis. Afartaas ayaan ka shaqeyn doonaa. Waxaanan ugu muhiimsan waxyaalihii loo doortay waa xaafadaha ay ugu badan yihiin dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba dadka kasoo jeeda bariga Afrika. Arun, waa xaafado isku dhow oo dadka Soomaalida ugu badan yihiin, waana muhiim arrinta in laga shaqeeyo. Maxay tahay qiiqa sigaarka ama waxa loo yaqaano second hand smoke? Second hand smoke ama waxa loo yaqaan qiiqa sigaarka ee lagu cabo, horta mid baan jeclahay in la fahmo, second hand smoke marka lay ama qiiqa sigaarka looma jeedo oo kaliya macnaheedu maaha in kaad kaliga cabayso, maaha wax laga yaabo inaad cabin laakiin qof kugaaga cabo qiiqa aad qaadanaysaa waxa weeyaan waa qiiqa sigaarka agtaada lagugu cabaad u dayacantahay ama second hand smoke ayaad qaadanaysaa. Marka waa qiiqaasi wuxuu ka kooban yahay qiiqa ka yimaada sigaarka, sigaarka yarare la duubo, baybka, shiishada ama huukada loo yaqaano, iyo tubaako kastoo qiiqda, qiiqa ka yimaada iyo wuxuu iskugu jiraa qofkii marka cabaya isticmaalayay neefti kasoo baxaysa. Marka hadiiba uu ku uro tubaakada qiiqda ama sigaar noqoto ama shiishada noqoto hadday kuu urtaba macnaheedu waxa weeyaan waxaad qaadanaysaa ama neefsanaysaa sigaarka. Marka qofka cabaya iyo qofka qiiqa qaadanaya isku sibay u halis ugu tahay khatartan? Isku sibay ha khatar u tahay, isku xanuun baa laga qaadaa, isku sibay caafimaad darra u tahay. Dad badan baa u dhintay Mareykanka oo kumanaan kun dhaafaya ayaa sanadihii tagay u dhintay qiiq sigaar oo aanay iyagu cabin laakiin lagu cabay. Waa maxay halistiisa, maxay ka mid tahay, ma noo sii faahfaahin kartaa dhimasho iyo halis badan oo caafimaad buu leeyahay?
aan kala qaadno ciyaalka kale wuxuu ku sababaa dhimasho degdeg ah, inuu ilmihii raasabiga ahaa iska dhinta markiiba, wuxuu ku sababaa caabuqa dhagaha kaga dhaca ama infection waxa loo yaqaano oo dhagaha kaga dhaca, wuxuu ku sababaa waxyaalo fara badan oo xanuuno ku dhaca habdhiska neefsashada. Dadka waaweyn oo kale habdhiska neefsashada xanuuno badan oo ku dhacu sababaa sanka oo ku xanuuno ku sababaa, waxaa kaloo ku sababaa kansarka ku dhaca sambabada oo aada u halis ah, aadna ay u keento tubaakada qiiqda ee la cabaa. Waxaa kale oo sababaa wadna xanuun badan, marka waa halis caafimaad. Waxaan ka garanaysaa inuu khatar yahay. Waxaa ku jirta 7,000 oo kiimiko ayaa sigaarka la cabay ku jirta. Waliba in ka badan 7,000 oo kiimiko kale waa inta la garanayo. Waxaa kaloo ku jirta 7,000 ee kiimiko, waxaa sun ah 200 in ku dhawaad waa sun aad u halis oo lagu dhinto. 96 kamid ahi waa kiimiko, waa suno la yaqaano oo kansarka laga qaadaba. Aan idin yara kala faahfaahiyo sumaha waxa kamid ah, tusaale ahaan suntaas oo kale, sun maaha, waa kiimiko, laakiin waxay ku jirtaa haddii la cabo sun maaha, laakiin haddii la qeejiyo ama qiiq ahaan aad u isticmaasho sun bay kugu noqonaysaa. Waxay ku yeelaysaa, waxay ku jirtaa khalka cuntada lagu karsado. Sunaha sigaarka ku jira waxaa kamid ah midaas khalka ku jira ee dhahday, marka waxaa ku sawiran sawir cunto, marka cuntada waa lagu darsan karaa amount yar ama wax yar, laakiin haddii sigaarka intu ku jirtaa ka badan marka cuntada lagu karinayo waa halis badan ma laha, laakiin maxay halis u tahay markuu sigaar ku jiro? Waa su'aal aad iyo aad u fiican, Saciido. Sidaad arkaysa, waxaa ku sawiran khudaar iyo khudrad. In la cuno amoodka kasta ahaatee dhib ma keeniso say ila tahay, laakiin waxa weeyaan wax cunto kastaba haddaad qiiq ka samayso oo cabto, sida qiiqa u cabto, waxbay ku yeelaysaa. Marka waa in la cuno waa caadi, in iyadoo qiiq ahaan ay jirkaaga gasho ayaa sambabadaada habdhiskaaga neefsashada aad ugu xuno wax yeelaysa. Sunaha kale ku jira waxaa kamid ah sun ku jirta baashan, waa acetone. Waxay ku jirtaa cidiyaha marka la marsado xamuurada oo kale, sida looga wax lagaga fujiyo weyaan ee lagaga qaado sigaarka way ku jirtaa. Waxaa kaloo kamid ah ammonia, waa sunta lagu dhaqo musqulaha, bathroomka lagu nadiifiyo ama meelaha lagu nadiifiyo, sigaarka way ku jirtaa. Soo marka sigaar cabaysid ama marka qof agtaada sigaar ku cabayo neeftaad qaadanaysa, waxaa kamid ah sunta lagu dhaqo musqusha taa ogow. Waxaa kaloo ku jirta suntana ku jirta oo waa sunta jiirka lagu dilo. Markaad cabaysid sigaar, waxaad cabaysaa sunta jiirka lagu dilo, aad bay u fara badan yihiin. Waxaa ku jirta butane oo ah ku jirta sunta leerarka la shidayo ama brikiga marka laga daaranayo sigaarka, ta ku jirta ee biyaha ku jira waxyaalahaad cabaysay kamid tahay marka sigaarka aad qeyjinaysid. Waxyaalo badan baa ku jira. Waxaa ku jira tan nitric acid oo ah waa laundry-ga, ta lagu dhaqo wax lagu nadiifiyo ee dharka lagu dhaqdo. Waxyaalo badan baa ku jirta. Waxaa kaloo ku jirta dawadan oo ah waa dawada meydka lagu dhaqo si aanu u qalalin meydku markuu dhinto, si aanu isku bedelin jirkiisa. Wadankan oo kale marka meydka inagu horeyn u aasna, laakiin dadka wadanka ku dhaqani hore uma aasan meydka, waxaa laga yaabaa in maalinta xabaasha la qodayo ama dib loo dhigo la aasayo. Soo si aanu u qurmin ama u xumaanin, waa dawada la mariyo meydka baa kamid ah ku jirta, si aanu isku bedelin. Marka waxay kamid tahay waxyaalahaas oo dhan baa kamid ah. Waxaa laga yaabaa dadku inay isweydiiyaan maxaa loogu soo daraa waxaan oo sun ah seba ma waa su'aal fiican. Ma kambaniga oo sigaarka ma ku daraan mise seba ugu dhacday waxaan oo chemical inuu ku jiro waxay dabiiciyan ayayba tubaakada uga mid yihiin, dabiici ahaan bay ugu jiraan. Soo mar haddii marka lagu xayisiyo la yidhaahdo 100% waa dabiici ama waa natural, macnaheedu waxa weeyaan suntan oo natural ku jirta, sunta lagu dhaqo musqusha oo natural ku jirta, sunta ayaa waxaas dhan baa ku jira kamid tahay. Marka waxyaalahaas dhan baa ku jira. Waxaas waa wax dadka badanaa ogeyn. Aniga aad iyo aad baan surprise ugu noqday waxaano wax inay ku jirto sigaarka. Dadka badanaa way maqlaan khatar uu leeyahay sigaarka, laakiin inuu acetone iyo wax xamuurada rinjiga cidiyaha inuu ku jiro iyo waliba aan kugu sii daro kiimikada meydka inuu ku jiro iyo waxaas dhan
ma ogeyn waa waliba aan kugu sii daro sicido halkan waa shan ka mid ama lix ka mid umaynu sheegnay toddobaatan kun oo wada noocaasa ku jira toddobaatan kun toddoba amin aan idhaahdo toddoba kun toddoba kun oo ayaa ku jirta oo san ah oo ku jirta tu muxuu ahaye shidaalka ama gaasta ku jirta tu rinjiga lagu sameeyo ama iminka laga daayo sun ah led oo rinjiga ku jiri jirtay oo hadda laga daayo oo sun ah baa ku jirta waxa ku jirta tatuubooyinka lagu sameeyo waxyaala badan baa ku jira oo caqligaagu diidayo markaad aragto iyo kuwa badan oo la garanayn iyo kuwa badan oo inaan garanayn oo la aqoonin xataa cudurada halista u yihiin marka yaa halis u ah cudurkan inuu markii qiiqa sigaarka markii la cabo yaa halis u ah badanaa dhalinyarada ma caruurta ma dadka waaweyn yaa ugu badan halis walba halis u ah dhalinyara halis u ah yeelba halis u ah dadka waaweyn ba halis ah laakiin marka la isku eego qoomiyad ahaan dadka ugu badan ee halista u ah waxa weeyaan dadka laga tirada badan yahay ama minority groups-ka loo yaqaano ee laga tirada wadanka lagaga tirada badan yahay oo ay ka mid tahay soomaalidu oo ay ka mid yihiin oromada etoobiyaanka adigu guud ahaan qoomiyadaha kasoo jeeda bariga africa oo dhan ay ka mid yihiin ayaa halis ugu jirta because waxaa la aaminsan yahay in ay dadkaasi aada sigaarka u cabaan amaba lagu agcabo haddayna cabin guryaha degan yihiin lagu agcabo marka waa dadka aada amaba aynay ka warqabin xanuunka ay leedahay waa maxay programkan shaqadaa qabanaysiin shaqooyinkiina plangarinaysiinaa qabatiin waa maxay shaqooyinkanu qabanayno waxa weeyaan un waa laba wax mid waa wacyigelin ku saabsan inaan ka wacyigelino dadka dhibka ay leedahay qiiqa sigaarka ee laysku agcaba ama qiiqa tubaakada ee laysku agcaba talabaad macnaheena ay leeda aanu qabanayna waxa weeyaan inaanu dadka la xidhiidhno guryaha maamula ama dadka leh ama dadka maamula oonu la falanqayno bal sidii looga dhigi lahaa loogu soo rogi lahaa siyaasad mamnuucaysa sigaarka odhanaysa gurigan sigaar laguma cabi karo sidii loo qaadan lahaa ayay tahay markaasaanu labadaa u hirgelino waxaanu isticmaali doonaa inaanu la xidhiidhno oonu saaxiibo ka samaysano dadka communitiga ama bulshada hogaamiya oo nala wacyi farinta nala faafiyaan inaanu barnaamijyo kan oo kale a qabano oo aynu halkan kasii dayno inaynu la xidhiidhno tv-yada soomaalida iyo guud ahaanba kuwa east africanka ee bariga africa kasoo jeeda in aynu la xidhiidhno inaynu isticmaalno raadiyayaasha soomaaliyeed oo aynu farinta nala gudbiyaan iyo inaynu la xidhiidhno saan ku sheegay dadka guryaha maamula iyo dadka deganbaba si aynu u weydiino bal inay raalli ka yihiin ama aynu ugu dhiiri gelino siday uga dhigi lahaayeen guryahooda kuwa aan sigaarka lagu cabi karin ama kuwa sigaarka ka xor ah waa waxawaaye waxaas fariimo fiican waay cabdullaahi saan u hirgelinaysiin waxay ila tahay si fiicannay tahay sidai in lala xidhiirahaa idaacadda iyo tv-ga iyo dadka dhan marka maa la shaqaynaysiin dhalinyarada mise tv-yada iyo idaacadaha dhalinyartana waan la shaqayn doonaa sidaad ka warqabto waxaan la shaqayn doonaa dhalinyarta welshaer ku xidhan la shaqeyna wada shaqeynta inta badan naga soo dhexaysay young and jeffreys kuwaasna waxay naga caawin doonaa waa dhalinyaro aada u firfircoon oo waxyaala badan oo bulshadooda kusoo kordhiyo wanaagsan ruwaayaday matalaan ifantiye ay qabtaan marka way naga caawin doonaa sidii ay noola faafin lahaayeen waan la kaashan doonaa iyagana arrin fiican waaye hadday waxaa ka hadashay siyaasadaha bilanyaasha soomaalida degan yihiin ayaa la shaqeynaysiin marka sideebaa u hirgelin doontiin siyaasadaha iyo inaan bilanyaasha iyo guryaha ay degan yihiin soomaalida si looga joojiyo qiiqa sigaarka hadda ka horna waxaad igu dhahday waxaana maqlay inaan sidar laga joojiyay sigaarka sideebaa waxaan uga joojin doonaa horta marka ugu horeysa waxaan isla fahansanahay in awoodayaa leh sigaar lagaga joojin karo guri awooddaa waxaa leh qofka guriga maamulo ee manajarka ah amaba qofka guriga leh ee dhismaha leh baa odhan karaa maanta laga bilaabo gurigayga sigaar laguma cabi karo ama gurigan sharcigiisa waxaa ka mid ah inaan dadka degani sigaar ku cabin lamana odhanayo dee sigaar dhan ha cabina dadkii dadka cabay ee iska dayn kari waayo waxaa loo sameynaya meelo gaar ah sida riversideba loogu sameeyey ilaa shan meelood baa jira oo banaanka ah oo ay dadku la tegayeen oo sigaar ku cabayaan marka horta waxaa leh xuquuqdaas uu ama xaqa uu kaga joojin karo sigaarka guriga waxaa leh dadka maamulayaasha guryaha ama mulkilayaasha guryaha marka kuwaasaan la xidhiiri doonaa waxaan tusi doonaa
sida ay muxuu haye dhinacyo badan baan wax ka soo toonaa because faa'iidooyin badan baa ku jirta in ay guri uu noqdo in sigaarka laga joojiyo haduu dab qabsado ama fayar dhaco fayarada ugu badan waxa sababa sigaarka wayna ka khasaare badan yihiin dabka uu sigaarku sababo dababka kale markaa gurigii dan baa ugu jirto khatartii dab inuu ka dhaco hoos u dhacaysa dadkii caafimaadkoodii buu kor u qaadayaa waxaa laga yaabaa inuu caymiska ama insurance-ku ku siiyo muxuu haye discount ama uu hoos ugu dhigo kharashka uu ka qaadi lahaa guriga markuu yidhaahdo waxaan tagay waxaan noqday guri smoke free ama guri ka xor ah sigaarka marka dadka survey marka qaadi doonaa bal inay xiisaynayaan siyaasadan waxaanan ku kalsoonahay markaan eegno taariikhii hore soo dhacay iyo dadkii hore ka soo shaqeeyay programmada noocan oo kale dadka 77% ama 78% in ka badan waxay rabaan xitaa kuwa sigaarka caba in guryaha laga joojiyo because aabaha kale hadduu sigaar cabo inuu banaanka ku cabaa uga dhib yar inuu xaaskiisa ciyaalkiisa ehelkiisa iyo weliba jaarkiisa iyo dariskiisaba uu sigaarkii ay la wada cabaan xanuunkii o dhan ay wada qaadaan marka dadku way jecel yihiin in laga joojiyo guryaha sigaarka urtan qadhmuna ka raysanayaan marka kuwaasaan muxuu ahayay waarun qoyska dhan buu fiican yahay laga joojiyo bulshada dhan buu fiican yahay arrin muhiim ah marka marka siyaasadan ka shaqeysiin insha allah oo ka joojisiin xaafadaha soomaalida degan yihiin ma waxaysa team plan kale ula shaqeysiin dadka sigaarka cabo qofka sigaarka cabo inaad programyaal ama barnaamij loo furo sida iskaga joojin lahaayeen waxaan u malaynayaa alex amerikaanka wuxuu yaqaanaa cessation programs cessation programs ma qabno muxuu haye ma lihin oo inagu gaar uhayna ma jirno laakiin waxaan wadnaa baaritaano lagu baarayo bal cidda bixisa cessation program amaba muxuu haye casharo iyo galaansiyo lagu joojiyo sigaarka oo dadka sigaarka caba lagaga caawiyo siday sigaarka isaga joojin lahaayeen oo dhaqan ahaan iyo luuqad ahaanba ku haboon ah galaas ama fasal uu fadhiisan karo qofka soomaaliga oo luuqadiina fahmayo dhaqankiina fahmayo dhibaatooyin badan baynu dheernahay dadka qofka halkan ku dhashay ee joogay weligii dagaal arag badankana waxay dadku sigaarka u cabaan markaad weydiiso waxay ku odhanayaan warwarka iyo fikirka iyo ayuu ilowsiya waana xanuun aad ugu badan warwarku dadka muxuu haye soomaaliyeed iyo guud ahaanba dadka muxuu haye kasoo jeeda bariga africa because dhibta ugu yar uu qofkii qabaa waxa weeyaan inuu waddankiisa ka yimid uu waddan kale joogo oo warwar ku keeni karta soomaalidana waxaba u dheerdee dagaal iyo tahriib iyo qax iyo ay soo mareen oo dadka halkan jooga badankoodu rasaas way maqleen haddayna aragba dad meyid ah oo ku agdhintay ama dad dhaawac ah oo yaalla ama qof ay jeclaayeen oo faamiligooda ka mid ahaa ama qoyskooda ka mid ahaa oo hortooda lagu dilay lagu kufsaday lagu dhibay lagu waxyeeleeyey haddayna aragba waynu usoo joogiba marka in qofka noocaas oo kale ah sigaar laga joojiya way ka yara adag tahay saanu sawirayno in qof halkan muxuu ahaye aan warwar badan ahayn in laga joojiyo nolol fiican ku jira weligii kusoo karay ku jira marka waxaanu iminka baaritaano ah waxaanu samaynaynaa dhowr meelood waanu helnay in qaar kalena insha allah waanu heli doonaa waxaanu baadhaynaa bal in wax dhaqamiyan iyo luuqad ahaan ku haboon in qof noocaas oo kale uu qaato in markaas kuwaasaanu ku xidhi doonaa dadka oo kuwaasaanu ku xidhi doonaa qofkii u baahan guryaha laga joojinayo degan amaba bulshada soomaaliyeed ee ku dhaqan amaba kuwa bariga africa kasoo jeeda ee waddankan ah ka mid ah kuwaasaan odhan doonaa muxuu haye meesha ay meeshasaad la xidhiiri doontaa saaysasaad baad ula xidhiiraysaa galaasiyagaasi ay ula xidhiidhaan hadday rabaan waanu ka caawin karnaa inaan loo xidhiirsiino aanu ku xidhno laakiin marka midda ugu horeysa waxaa ka joojinaysiin guryaha sigaarka waxaa ku xijinaysiin inaa barnaamij ama klaasyaal ama u furtiin sida dadka u bartiin khatarta sigaarka iyo kiimikada ku jirta iyo sida iskaga joojin lahayen ha kow waxaanu samaynaynaa horta wacyigelin in dadkii ka wacyigelino waxbarno dhibaatada uu sigaarku leeyahay inta dadka qaar baan u haysan baba sigaarko kale inuu yahay ayna shishadu lahayn oo kale ama way iska maqleen inuu dhib leeyahay khatar leeyahay laakiin ma wada khatar marka inaad dadkii u sheegno dhibka intaas ay leedahay aniga lafteeda intaanan programka ka shaqeyn maana ogeyn waxaas u dhibaynu leedahay waxaasoos inuu ku jirto waxaasoo khatar ay leedahay markaas ceeb maaha qofku inuu ogaan waayo maxaa yeelay sigaarka adduunka oo dhan waa si aada looga isticmaalaa qofku maskaxdiisa ma wada geli karaan 7,000 oo sun oo sumood baa ku jirta maalin kastana waa la cabaa
lamana mamnuucin dadku inay sidaan ama dhici kartaa sideebu in muxuu aha aan waxa kale muhiim ah inaan aan sheegaa raba in wadankan Mareykanka dadka u dhinta sigaarka ayaa ka badan dadka u dhinta in kokaynta dadka u dhinta horweynta dadka u dhinta in muxuu aha khamrada in xanuunka keento dadka u dhinta in muxuu aha ayaan cudurada kala oodan AIDSka dadka u dhinta waxa soo dad oo la isku daray waxa ka badan nambarka ama tirada dadka u dhintay in xanuun la xidhiidh sigaar laga qaaday marka inay aad uga khatarsan tahay wada arkaysa marka qofki isma oranayo aan way ku adkaanaysaa inuu ka fikiro waxyaalaha aan soo wada sheegnay sida in dragiska waaweyn ee xun ee in muxuu iimaan dooriyasha mamnuuc ah ee dad lagu xidho in lagu qaadiyo kiisaska culus ee 5 sano iyo wax ka badan lagu xukumayo baa ka waxyeelo yar sigaarka in la ogaaday u baahan tahay marka wacyigelintan waxa ka saarayna waxa kala wacyigelinta noo barbarsocon doonta si aan ku sheegayna la xireedno in aan xireed la sameeyno in dadka maamula guriyaha si aynu uga wada hadalno sidii guriyaha looga joojin lahaa marka labada shaqaba waan isbarbarwadi doonaa in ta saddexada soo raacday waxa weeyaan dadka guriyaha deganaa oo kale ama dadka suuqa iska joogay laakiin warbixinteenu gaadhay ama waxbarashadeenu bixinna gaadhay ee ku baraarugay dhibka uu leeyahay sigaarku ee jeclaa inuu iska daayo laakiin aan awoodi karin inuu iska daayo u baahan cid ka caawisa maxaa caawimaa loo ahayaa saynimka ka hadlaynay kuwaana waxaan ku xidhaynaa isbitaalada iyo clinics iyo clinicska in organization-ada amaba ururada bulshada ee bixiya meelaha dadka meelaha caynkaas u kala Abdullahi waxa iga sheekaysaa hukada ama shishada waxa loo yaqaan oo haddartan ku noqday caan Soomaalida dhalinyarada in taasna ma la shaqeynaysin aha in aad iyo aad baad u mahadsan tahay uguna faraxsanahay inaad weydiiso su'aashaas in waa su'aal ay muxuu ahaayay aan ayna jawaabteeda ka warqabin dad badan oo Soomaaliyeed in waan ku taay aad bay dhalinyaradu u noqotay meel kasta aadad waxa lagu dhahayaa shishada ama hukada waxay noqotay wax dadka lagu soo dhaweeyo lagu martiqaado caadi ah aha taa waxa keenay sanadihii ugu dambeeyay waxa arkayseen in maxaa ay magaalooyinkan mataanaha ah ee Minneapolis iyo St Paul inay ku soo badeenayeen baararka lagu cabo in maxaa ay shishada ama hukada oo dhalinyartii u qaateen baa wax in maxaa ay in cool ah ama baa wax fiican oo aadanad sameyn baa aanad in la jaan qaadi karin dhalinyarta kala qeyrka ah een waxa kale oo waxyeeladeed labaad noqotay dumarka Soomaaliyeed aad sigaarka u cabaan ama baa number aad u yar oo aan wala in ayaa cabaa ama ma cabaan baba ama way cabaan oo laakiin lama ogaa sida nimanka laakiin boqolkiiba 90 aday cabaan in ragu boqolkiiba 4 ama wax ka yar baa cabaa dumarka laakiin shishad waxad mooday inta ka duwan tahay in dumarka cabaaba ka badan baa socodansa ama baa xaqiiq ah in ka badan yihiin in rag cabaa marka waxa ku tusaa in dumarkii oo ino caafimaad qabay in iyaga laftoodii ay in xaqan kale shishad wax ka yeelayso marka shishadu inay ka khatar xun tahay mooyaane kama khatar yar sigaarka waxa ku jirta inta sunood ee tubaakada ay ka kooban tahay sigaarku ma ka kooban yahay waxa kaliya kaga duwan tahay sigaarku tiis waa qadmoon oo way ku dhibaysa laakiin tubaakada ku jirta shishadu waxay leedahay flavor ama way udgoon tahay in cunta cuntay ku soo uraysa uma qaadanaysid bayna dhib leedahay taasi waxay ku tusaysaa inaad khatarteedii hore u ogaan baba waxa kale kaga badan tahay waxa la yiraahdaa marka sigaarka halka jeer ee tubaakada la jiido baa u dhigata in muxuu ahaayo adoo cabay 100 nambarka ma hubo laakiin waxay adoo marka kaliya loo fariisato in muxuu shishada in la cabaa wax kor uga badan 10 baakid in u dhiganta ayay u dhiganta inaad cabtay oo kale waxa kale oo ay khatartidu kaga sii xun tahay in biya la isticmaalo si loo filter gareeyo in shishada marka biyuhu waxay u tarayaan waa filterkii waxay ka baadhayaan waxay ka reebayaan way filter ahaan baa loo isticmaalayaa soo marka sigaarka oo kale waa burushka yar baa ku jira buushka yar xagdam kaga jira kaasoo kale loo isticmaalayaa in biyahaasi waxay qoynayaan isagoo qoyan bay naqaskaad qaadanaysaa ayad qaadanaysaa qoyaankuna wuxuu caawinayaa qiiqii inuu si qoto dheer ama si deeply ah u galo sambabadaadi u galo oo meel aanu sigaarku gaari karin u gaaro way ku sabaysaa marka aad bay uga xun tahay in si kale uga ma xuma laakiin qofka marka kaliya uu jeedo in baakid ka badan buu jeedaya marka wixii aadaad badsatay in xanuunkan uu ka sii badnaanayo marka ama waa la mid balan lahaa ama way ka xun tahay
aniga markii aan research baaray waxaan ogaa waxaan ka akhriyay meelo inay ka qatarsan tahay sigaarka maadaama qofka uu fadhinayo meesha saacado badan sigaarka markii la cabayo waxa cabaysaa daqiiqado ama maalintii hal mar ama siday dadku kala duwan yihiin laakiin sigaarka shiishada waxaa fadhinaysaa saacado badan saaxiibyaasha la joogtaa meelaha shiishada lagu cabo TV ama film ama sports laga daawadaa marka mabis ugudbo saddex saac ku dhamaanaysa ama saac cabaysaa waa dhibaato jirta markaan leeyahay qiiqa la isu agacabo uma jeedo kaliya sigaarka qiiqa waxaa kamid a shiishada qiiqa ama huukada kalba si loo yaqaano waxaaso dhamaa kamid a cabdullaahi aad iyo aad baa u mahadsan tahay information badan oo fiican oo muhiim ah aad noo sheegtay maanta waxaan rajaynayaa soomaalida dadkeena inay ka faa'iidaystaan east african programka waa mid aad iyo aad muhiim u ah daawadayaashaal aad iyo aad u mahadsan tihiin programkeena maantana la daawateen waxaan rajaynaynaa inaad kasoo qayb gashiin east african smoke free program magacaygu waxaa la dhahaa siciido wiilkan cabdullaahi baa la dhahaa aad iyo aad u mahadsan tihiin thank you